السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلي والك مهدي ميعاد عشرتي انتي ان سو قادن كوركي اما عشركي كسابسنا جرافيك ديزاينر انتي اوغو بدنيد وان دمايني اما كا وحا انو هاري سيدي ان اسمين لهين فولدر كا يو بابي اكاد وراقدها محايدي لترادة لسكو ديرو انتا او كرياتا نو هاري يو وحي نسان فريمين اسمين لهين سي ان ميل جود ان سوكين لهين عشر كان أولنا روح وين أنت أن لسه عني وعشر أكور محايدة جرافيك ديزاينر سيدو نقول كرتا لوجو ديزاينر سيدو نقول كرتا بيزنس كارد ديزاينر سيدو نقول كرتا ويب سايت ديزاينر ما أنت شقوين كأصورنا وشقوين كمان تأدي اللوجو بهن يه ريموت نقول شقين كرتا يو أدو قريجا جوجا أما أديكو مجال إسك جوجا أي أدون كمان شيء أدون تأتك شقين كرتا مركاوي حنقول لها فرصة كفائدة سو أو wixii casharada intii ku soo dhaafayna fiidiyowyada YouTube iyo Facebook ku jiraan la socod wanaagsan aan ku oran lahaa adii aad wad maatay hadaba markii adii aniga ka design garaynay logo-gii waan sameeyney website kan design-kiisa waan sameeyney business card kan waan sameeyney imaka hadaba waxaan sameeyna hadii la hayra envelope kan iyo kani waa isku mid madarkasa kan iyo kan waa isku mid لكن هذا نقفكي أنو شقينني سيان أتوسنو إنو فولدر كنو نصاو كانيو أنفلوب كنو نصاو كانيو واي هالك هيري هوسي كل دوين هداد دون تي تسكو ديزاين وات كردي كرتايو سيدا هالك هاي هوسي يلون بادو ودي كرتا لوغو قصاص ليغو حمي شاكل مجاوغا كوبي بيست إما كلاكيو حان ربا إنان تن إنان خوص سمايو تن مركان خوص سمايو خلاص مركا تاوات سمين كرتا تن وحمي شاكل يدون مجرتي و يديونو لوغو هالكي يدبان كردي واي و envelope halkiisii hore iyo halkiisii dambe tan waraaqadan textigan ama waraaqadan ay wax ku sameyn doono hadduu tulo sawu eekan doonta waraaqad baan u sameyn doona Microsoft Word hadduu doono oo halka logo-giya halka yare hoose casaan waxaan jeeda orange color key iyo halkaas oo bahalihiye haddii ma ka bahalki yarayn isticmaalay in hadder sameeyney telefoonka email-ka dhowr meelood bay noo anfacaysa waxa noo anfacaysa halka waan gashan karna halka waan gashan karna halkan saasi leh tani time ka madarkasa isku mid ayay tahay halkani waxa kaliya tele duwan waxa weeyaan halkan text waa madow halkan laakiin ma ka aan sameeyney ima kan ma ka sameeyney laakiin text muxuu aha cadaan buu soo ma ka intan qabano un baan text ka cadaan ka dhigana laakiin ima ka balhaan ku sameeyo in envelope okay let's go halkan tag maxaad rabtaa wuxuu doonaa ahaado may eeg bahlaana dad doonto qad qad qaadi karta flash ka inta soo tagtid halkan sidan soo dhe halkan ma keenay kan baan saa u jiidi kolba saan doonaa u jiidi kan markasa on velo ku xadraa wax ka soo qaadi mukayno ka saa igu ekaad dan doonaa wax ka soo yir hoosiisiin ka soo qaad saasan magiisa u bixin okay haye envelope ko inaad u fiirsan kale mooyaane waa adiga arkay waa bahasha waraaqada la moodi afkiira envelope ka xidna soomaa hadii aad bahla u fiirsatay waad sameyn kartaa imaka ahaan hadii design ki waraad u fiirsatay waan ku tusisay taa laakiin aadana baalka intaad qabatid sidan soo dhe ilaa halka markaad keentid folder ka saar waxaad tiraahdaa orange soma kadib halka hadii aan sida u taabto oo sida u jiido afarta oo dhan baa ii waligeed soma marka mar hore waxaan ku tusayay hadii aad rabtid inaad afartan xabood kala saarto halka taabo ka u horeysa ma boqol baad ka dhigmay ka horeysa waa halka horeysa waa 0 baan leenahay soma waa koonaha weeyaan koonaha waa ka kali ku xiga soma isaguna waa 0 waa misaa boqol balukaadi ka waasna waa koonaha markasa isaguna waa kalabaad isna waa 0 kaas dhaxad ayaan boqol laabayna kan afraanna boqol ayaan laabana markaas baa loo soo laabayna daba dad doonti laab boqol laab ila koonaha gaadho ka kan laab boqol laab markaas baa loo soo imi ku soo laame soo laabanta wada ka sama wali aad haw si laabin marka kan aad baan si laabay balu kaadi bal boqol ka tanaan ka dhigo hawa ka yes boqol iyo konton aan ka dhigo madarkasa hadaba waxa la moodaya bahalkan inuu had yar oo kan u leeyso ma sidii waraaqad caadi furno kale la moodaya
waa sax wax mushaakil ma jirin waan ka dhigi karnaa maxaan sameyn halka ayr shadow ga taabo waa hadki uu sameyn had waa ka hadka ar buusimi hadka ar baan daan doona waan badin ee halka daan ma halka daa 20 hadaan ka dhigo x uu baxay markaasa halanka 20 kala ka dhig koonaa ku soo baxaya halkan laakiin okay what about this one 0 or no is 100 now madarkasa 20 baan ka dhigay qodigaarkii harkaar koon har buuli you see how it is okay blur background now qodigaarkii harkaar bu saa u yeeshay harka markuu saa ay tahay خلاص بالكي انفلوب كنا ساسو اي كنا سوما اي وات وي نيد ان ان بالانس او قاد اوكي هرت كون اسكو جروب اي كدغ سي ان مركي اتو سو لا قاد لكن كام ادي غريب يا انت مركا ادي غريب تي انت جروب اي كدغ جروب كدغ كديبنا كوبي ده هلكني كالي بيستيد مي انا اكو شيري اك lam hadda saad tiray ma cal kaaba ku raaciso ma okay ka waxaad kar tirada lock de group kid markaa saa group taa halkan copy de halkana paste de maxaa ii soo baxay waxa ii soo baxaan uun baxalihi iyo macal okay habad kasta inta saa u click gareysid color ka black ka dhig okay kana click black color ka dhig text gon ban click sameynaya okay black ka dhig okay ay markaan saa maxay dhe okay hadana halkan lock iga dhisu iga soo bixin soma ka soo qaad eegum ka isaga laftiisa select baan sameyn kara you see kan isu logo gana hadda isu ka copy de halkan marka joogtid paste ide logo gana halka saan dhigi kara markaas it's all about designing markaas kan bulaa logo baan ka dhigay markaas da don't kan logo gana halka saan dhigi karta laakiin kan folder kiisa ayaan logo halka sameeyso markaas waaka folder ka ayaan saa u simi folder kana waa envelope kan on weeniyo you see halka hadaan tan waa kama ka masixi bahalahan ayaan imma ka saabi u yana sooma okay group bi walaan sooma and okay ra saa wala de kadibna waxa tiraada and group kala sar sar okay labadan xabadood saa igu qaadima ka ku guuni u yar saa u yar jidhay halka geeba hadana labadan xabbo hadana sawir qaad gooni hadan halka agi hadana labadan xabbo saas leh gooni halka igi marka hadana labadan xabbo kala gooni sawde you see spacing 9898 bukli yahay waka imma kasa ayhiin okay hadaba saas ku wada marka hada marka sida isku wada sameysid imma ka daba op sida maydi an saarado control g isku taabada doon isna group kadite control g miska group ma kadite hadaba imka iyo group ah halka center ka id narkasa here we go wadi gark imma kam hansame this is our is tiisa kalna waniga ku tusay oo waxa yahay wax mushaakil ma jiraan kanu baan ka saaray unlock unlock kanu baan ka saaray halkan baan qabtay logo gan baan soo qabtay wax mushaakil ma jiraan halkan baan paste paste kadibna center halkan center this is the back okay internet dad ka masax halkan soo qabo markaysa wax habayaraate oo dib ay leedahay ma jirto folder kiisa sax leeg hadaan doonaynaa sameeyo
سي سيليك إذا نبان قبان أون أركسا تنو بان قبان أب تنو بان قبان كوبي هل كانوا بان بيست أوران أوكي تاني مركا محان لأي وا فولدر فولدر كون مركا هو ديري هاي أوكي هل كابان سدا أوران هل كاهوس إيجي بان أوران نيكا هل كاهوس مركا سا إيجي رادو شيفتي غا يو آرو غا دوشا فلاش كاكساري صوتها تابع كو لابا صادح أفر شان ليه تطبع أوكي لاين تابع أفر أركا فولدر كينو محان لأي ساسويق هاي محاكلة إنو هاري وحاكلة إنو هاري بان لأي هكا بس خادم كبيج كاسوما باش كانو محان لأنو مايكروسوفت وحان كلا ساسوي ويكان دونتا باش كان كو ديزان غالين ساسي لي ويكان دونتا أوكي واح مشاكل مجران ساسي لي كاني اون كوبي ده هاي هل كانو بيست كو دي ساسي لي سامي يري عشان كسار اوكي هورتا انلوك ده انلوك تان كسار تان مالات كسار تيد هوست هالكا بيه لسو ما اوكي ليني سوقات لينكا here we go ايه مارك خالكو سينيكا اغس ويا ويا عن مارك هاللينكا سوقا ديد يالكا ساوقا بتيد شفتيكا تابو مارك هاكاما ويا ويا عاني سادون تداق عن توقع عيشي ساما تري بوردر كموحا اورانج كدك اورانج اوكي الا ايو أبلاباتن قرسي مان لهمس أصح مشاكل مجران هاي ماركسا أبلاباتن صوما أوكي هل كادو شانا وحي وحن لين اللوغو أيو نقون دونا أوكي لوغو كادو شا إيه قدان دونا هل كوان قبن دونا ألابتن ودو شان لقين دونا كل باك كستمر كو قفكو سودو أور ربو كستمر كاقاي هن نقضو كو أونلاين هادو شقين سيد شقادن اللي وحاون قلن سيان أونلاين كو شقتن صوما ku maraykiyo meesho doonaha joogo ama ku wadankaaga dhexdiisa joogo xitaa waaya shaqadani cid kaste way ku anfacaysa meel kaste way u anfacaysa ama wadankaaga dhexdiisa ka shaqeysan karaa ama international ba ka shaqeysan karaa laakiin hadafka aan isleena waxa weeyaan waa international waa international ka ay lacagta fiican yala kuruska fiican hagaas laga heleeban leena waniga de ku tidda soomaa mad hasan samsi diban ugu celiya motivation kan ku siyaasama waa kan design remote remote waxa gaantaa tahay afrika aad sheegaysaa ma adduunka meesha u dambeys joogti wadiga arkay design designer remote banku qore waa indeed indeed waxa gaade waa meeloyinka shaqooyinka laga raadiyo waa meelaha ugu wanaagsan wadiga arkay it's all about product design designer qarqar kood mishaar ba ku qornaa waana ay sheegayna web designer kan ay ma ku sheegayna waa qaybta imanka aan sameeyne webka oo kaliya tamarkasa ayaa imanka xabad baa inagu sameeyne xabad iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 marka aad sameeysid ad portfolio sameeysid waa CV online marka aad sameeysid ad Instagram ama meesha aad doonto digo aad ma xadid oo laga arko hadii to lacagta ay lacag fiican boo aad heli doonto hadii ilaahayra waa lacagaha weyn wartan ba xitaa aan helno marka sooma lambar kan mar horan xisaabina bihiid 5000 dib aan ku xasuusiyo 5000 waa per year sooma divide by 12 oo labadii oo 12 bilooda waa ka waxaad qaadanaysaa bishii waa 4500 hadaad ku dhufatid faran jibuuti waa ka bishii waa 83000 waa 800 waxaad qaadanaysaa shirkad New York ku taala they may accept designer as a remote wadiga arkay qaar kood remote ku soo qoreen ba laakiin ma kada xitaa waxaan weydiin waa remote ma darkasa entry level it's all about qaar kood mishaarka ay ku soo qoreen qaarna mishaarku ma soo qoreen kuna kale ay ku soo qoreen inkastoo full stack product designer ay leeyihiin ma darkasa todobaatan kun ba ugu yar you see waxaan order waxa weeyaan dhowr software ba la isticmaalaa kan ma kan isticmaalna magaciisa waxa la waa adobe xd adarkasa photoshop ki ba jira waxa jira illustrator ba jira kani hadad ka adkaati waxa kala doon iskuula mid uu weeyaan waxyaabo mid kala duwan waa run laakiin termiga loo isticmaalo designka waa iskuula mid okay halka imi ka text aan ka soo qaadano aan qofka tusno text ku eekan doono mar horaan ku tusay text meel sha laga soo qaato hadii aan raahdo lorem halka waa text designer ka text generator 5 ma hayna waxa dii generate okay 5 paragraph baalkan afna maaha waa af loogu talagalay marka designka wadiid inuu meeshii text aad u rabtay inuu text ku sii galo
اوكي مرقا ايمك واحا ربا هالكا الا هالكا انو تكس ايه غلا سوما بيست ما نكولي تكس كايجي ونقوم واي سوما ويقايا راد هاي واي حبيت كلا هدانا تكس كلا ايو سامي ميبي الا هالكا كده انو سو دواد بلاي اوكي قف كان انو شقين انو ايان كولين هاي حتى بيج كاغو وحن جيدا باش ادوني سيد ان واخ لاغو قورو ساسو نوقن دونا اوكي ان كو ديزاين جرين دونا هلكا واحد كو قرتا با كوران سيمشيل اي سابيل محارت محمد مغانان سميحه ور فا ميسي واخ فا 25 اوكي اوكي سينيتر اوكي هلكان با هلكيرنا وا hada doonis baal kaar waxa lagu sameeyaa imaka saad doontii ba ku sameeyo waxba rabtaa inaad sawirtid okay markay saad tahay sawirka hada doontid waa ka saasa ka dhigan doota tani la hada imaka ma isticmaalin hadar ka sa blaaga bad ka sameeyin doota laakiin imaka ayaan mid u isticmaalna waxaan isticmaalna si saxiix oo kala okay halkan ma ku weyn qofkan okay اوكي نيكانو كلا واحان كايا سحيح اغاو ساسو ايكان كاوسو قادي مكان نيكان جنرال مانجر كان واكا سحيحي جيس let's go to واكا واحان كايا انا وراقضا هات سمين دونتنا ساسو ايكان دونا يانكو اعان اوكي هالكن ميجي عيدو حالا paper A4 ميميكا واهوا فولدر كايا folder will be A4 ka soma halkan waa paper A4 okay this is wakade inti ubanayd waan dhamayn okay muftaahan baan sameynaa soma okay muftaahana let's go and make it muftaahana waxaan sameynaa oo ka soo qaadmay key arano key ring waxaan sameeyay image kun baan tagay inta google tagay key ring sawireero waxyar aan ka soo maqabtoon aan qaar ka soo qaaday marka maxaan sameeyay let me show you what I did it waxaan sameeyay tan saayiri un baan kan oo kale it was something like this one waka sano kale miida okay ka soo qaaday makan oo kale open image okay baalka intan qabano kaba soo qadma ka ayaa waxaan sameeyay oo kaadi key hore aan ku tusayn sameeyay saanu doonayay ayaan waxaan helay muftaaha oo markii hore wax kale ku sameysnaayeen maxaan sameeyay waan qabtay soo copy okay halkan baan imiday horta xabad kale ma kala ku sameynaya okay xabadan waxaan oranayaa I need it here, man. Okay. I'll cast with the Gizoma. Mahan Oran. So, Kadi. Mahan Uri. Key ring. Alka intense me even. Mufte Hagi Ravan Kasakusimi. اسوما اوكي سيركل بان سو قادي شيفت كين تان تابتو ايان هلكا كا بلااب انا كسا ديس اس هاو ريز اوكي ادنا يكير الريح لاين تان كوزانيني اوكي okay wan dulgeysoma okay hadaba color kiisa waxaan rabaa eeg halka intaan taabto
ما أرانا يمدو يوحين كواي هالكا بير كل دوينته هالكا باش هين تعتابتو أيام وحين دول جين كلر كاير والكاسوي مركا باشي كلر كاسين نقنصة لصع مدرك سامع كلر كي باش عسكر نقنصة مركا مر هدو ساي هاي أوكي كلر كا يجوز ساي هدا دونتيد إن إسكو يجين ملا مودا ساسوما مركا دام حان سميجي وحان سوق قبتي لوجو جيجا كعدان كان سواقا هل كان باني من بيست كدي بالك عشان صعود لي اوكي ثاني يقدركي مركزة وكا مفتاحينا وحان كلا يا هاي مفتاحنا مركات كل سمين يسيد ساسو إيه كان دونا بان ليه وكا دي وح إن نقرد من هبيراتي مجرت انتا صوردان وانو ولا سمين مركزة هاد دبا وحا اي مكجرة ان وراقات ايان ربا سدنا او كلا انا نو ولا سمين اون استهدو دمان تود وكا سي ان قفك مركية تو قدرو محان سمعين حبد حبد مد كستبا ازن ايميج ايانو قبان اما كادان ساي راهدون اون اكسبورت راهدو حبد حبد بو يغو سمعين مركا مد كستي وانا نقوني او سمعي مد كستي مركا حبد مركا ساو سمعي وانا ان اكسبورت راهدو سيلكتد محان لأي بروجكت اوكي هل كان فولدر بان سمعي سن محان كو قري فاينل ايميجز اوكي مكا وحان اران واو ويب سايت كي هاي كان وحان اوران ايا لسعو بيزينس كار فرونت ايا لسعو ميد كستو مركا آن سمايو ايا دانا كابان سمايان ايا فيديو كان هور هوري كوغو دافين سي آن دمانتو دان والا قرو وادي عاركا اكسبورت سيلكتد بان لأي ميد كستو دمانتو دبان كوغو والا سماين اكسبورت اغان كدبان كوغو سوان نقون اوكي واكا دمانت دوان سو ولا تيلي شارجا مون سو ولا داونلود غري مركا ما كم حان سمين دان دونو كم بان كودي دان دونو ميد كلان سمين لكن let me go اسغا اونا كودي اوكي هلكا ايان ربا ان ان ميل وين سمي او اي ولا قادر ريكورد كوسقات شانكون كاتيك ويث كيسا اوكي هاي جي سمحات كردقي افركم كردق اوكي اي سرقات باشار وا هاي هيك رينتا ايك فيو بوينت يجي حقا هاي غاين اسكم من دقلان وين اوكي هالكنا افركم كردقي ساي باشار بليغو هو ساقش اوكي مركي ساعة تاي مركا محان سمين ايميجي ديو دم اصوالا قرون هاي واي حانو سريشين website ka soo qaad hay halkan paste ku dhay okay mar haday saata halka baan gain website ku halka buu yelaa eg mid kasta markaan sameeyo si ay baashan realistic u ekaato shadow ban wala sameeyo demand hard year ban wala sameeyo hard year wala 20 lawatan lawatan say kan no waka markaas ama hadir banu simiye si marka loo moodo waraaqad meel u taalsa sooma waka shirka 55 sooma okay taas ay gudda waxaan kaliya ku xigsiya dan doonsan oo kala aanu dul dhigi okay business card ka aw business card ka iso copy kare
paste halkan igu soo dhe. Okay, halkan ii soo dhe halka ay dhig kana xagga dhig, laakiin fiilkii maanta waan u baahanahay hal border ka dhig shadow content iyo content iyo soda maga dhigaysama waakaisi halkan shadow content iyo content iyo sodan yes here we go maxay kale envelope kan labadan xabadii soo qab hadana ee kala soo hadaan sharuu sameeyay kan ka tan kala wadaan hadii sharuu loo sameeyay waayo lama arkayo marka ka sabash okay asli ka hadaan okay miftaax isaga marka aan markii aan sameeyay isaga waxaan rabaa inaan feel ka qaaso transparent inaan rabaa so transparent man qaadin export selected key ring away key ring isaga waxaan rabaa without transparent okay so kaliya madarka sa si hadu tama halkan marka kan halkan markaan imi ka yimaado and sida iraahdo and shadow iraahdo shadow markaan iraahdo waa kaa muftaax yaraa baa halkaa laga arkaa haddii kale markaada cadaan ku qaadid shadow xagga muka bilaabmay harku harku koonaan kaloo ka bilaabmay laakiin maku adeega baa halku saas u yahay okay waa sax ilaaha bay tiisu tahay halkana waxaan leenahay intii kalaran isticmaalnay okay waxaan leenahay kalarkan isticmaalnay waa black okay waxaan kaleen isticmaalnay color kalen isticmaalnay waa orange okay color kalen isticmaalnay waa white marka de white si loo garan inaad sharu u samaysid marka saw inaad demand to do la samaysid sharu second haddii aada rabtid qofka wixii aada isticmaashay inaad sidid xataa weliba waxaa jira markalaan geli doonaaye inaad xataa fontiyadan aada isticmaashay aada qofka u sheegtid fontiyadan oo ka dhigan eeg imaka halkaa imakaan isticmaalnay beirut nini maarkasma beirut sagaashan ayaan isticmaalnay halkaa waxaan isticmaalnay fontiga magaciidu waxaa lahahda beirut oo toddobaatana halkan waxaan isticmaalnay beirut oo toddobaatan oo laakiin orange iyadoo cadaana weyn la soco taana meelahan bad hadhuuta wala kuwa la qori doontaa mana kuwa la qortid yaa waxay runtaa fontiyaan isticmaala waa kuwa kuwaa kalan isticmaala kuwaa kalan isticmaala that's what we call branding hadday imika halkaana maxaad ku qori dushaana maxaad ku qori text inta dheer waxaad ku qorta oranaya waxaad oran okay lama arkayo halkaa laakiin car rental branding hatta branding guide by nijirta markasa okay boqol yes we go typical kadig beirut kibe kuda okay orange kada okay waka meeshan idil waxaan ka dhigi doonaa meeshan let's say gree kaba soo qaadaan cinka hadan kirdina ka war hadka cadaan caadi saafi noqon leh waka okay I selected makasade the full screen by name subhanallah one button okay okay wixii abooyinka laga dalban doono waxa sa kamid walkayo inaad wixii oo dhan aad wada sawirtid
shaqooyin waxa jira xabbad xabbad laga dalbanay mala socota oo lagu oranayo waxaan darbnaa un business card anagu waxaan darbnaa in karag baajir maanta ku shaqeysto un business card ka design kido rag baajir maanta logo design kan ku shaqeeyo laakiin wixii oo dhan inaad wada barato way fiican tahay si hadhow toole shaqadii ka soo horbaxdaba aad u shaqeyn kartid aniguna waa ka line tardan fiidiyoodu ha dheeraadaan laakiin waniga inta tardan waa kuwa tusay insha Allah waxaan rajaynayaa inaad inta iyo in ka badan baan sameyn doontid qaar fara badan waan isku day doonaa inaan sameyno tutorial aynkan waan isku day doonaa inaan sameyno laakiin imma ka markaad waxaad saa u sameysay meesha aad gelinaysaa waa halkii weeyaan waa inaan video kale ka hadalnaa intaad meelahaad gelinaysid iyo dhukaad gelin doontid hadii ilaahay raadiyo.